waxay maanta soo dhaweynaynaa suldaan maxamed suldaan bare oo runtii ah muxuu ahaa ka soo jeeda isaguna ah qoys Somaliland ku leh magac weyn si weynna ugu suntan nabadda iyo Somaliland inay noqoto dal jira dadkeeduna uu noqdo dad Ilaahay bogooda baraadso mariyo. Ilaahay baa ugu mahadnaqaya suldaankiina inoo soo nabadgeliyey oo Kanada ka yimi. Suldaan ku soo dhowo dalkaagii hooyo, suldaanka ku suntan nabadda, suldaan maxamed, suldaan xasan barre, suldaan qaaliya weyaan culus, runtii anagu isku daawaunay suldaanka. Saasaan ku soo dhaweeya suldaanku iskuul banaa isku jaal hulna waa suldaanka. Suldaanku nabadana uu ku suntan yahay wasiir Cali Walaacadde iyo wasiirada iyo dadka soo dhaweeyna aad baan idigu mahadnaqayaa. Maxamed Walaacadde sidaa uu inoo sheegay aabihiina taariikh buu lahaa, isaguna dariiqii aabihii buu maray. Marka nin kastaana halkaa uma ku dambaynina waa nin dariiqa aabihii ka leexanaya, ninna aabihii horta ma gaaro. Laakiin haddana ninna u dhaweynaya ninna u dhammaynaya uu dhaweeyey. Waxaan leenahay waa lagu baahan yahay, dalkaagi hooyaa timiday, waqti ku haboon baa timiday. Madax dhaqameedka iska xaadiriyey soo dhaweynta suldaanka ayaa iyaguna waxa ay sheegeen inay si weyn ugu faraxsan yihiin soo laabashada suldaanka iyo weliba sida uu uga qayb qaato nabadaynta. Waa la garanayaa taariikhda suldaan barre uu dalkan iyo dadkiisaba ku lahaa iyo ma aragtaa dhaxalkii ummadan uga tagay waa nabadda. Muddo dheer baanu ka soo wada shaqaynaynay. Waxa laga yaabaa bahdan yarare saxaafadda iyo dhalinyaradu inaanay ogeynay ummadanoo iswada dhex degan oo iswada boobtay oo ayuu iyo nabadayntii dalkan isagii Cali Warcaadde Allah ciise hasiiye barana Allah u naxariisto. Sidaa laga sheekeeyey waxa weeyaan qoyska saldanadu ka soo jeeda dad taariikh ku leh dalka iyo dadkaba. Wuxuu ka yimid Kanada, wuxuu ina yimid xilli dee dalkan uu baahan yahay, dadkoo dhimin uu baahan yahay. Nin aad u qiimo badan buu ahaa suldaan maxamedna. Intii uu suldaanku baxay isaga loo caleema saaray, waan isku xirnayn. Nin runtii danta guud ka shaqeeya, waa suldaankii ummadda Soomaaliland baan odhan kara. Isku xiraha bari ilaa galbeed. Suldaan, waan ku soo dhaweynaynaa, in badan baad naga maqnayd. Waxaad noo timid maalin aad iyo aad loogu baahan yahay. Waa maalin xasaasiya oo doorashadii ay nagu soo wajahan tahay. Aad iyo aad baan suldaan kugu baahnayn. Waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa maanta suldaankeenii suldaan maxamed, suldaan xasan barre oo leenahay welcome to home. Suldaan soo dhowow, aad baa lagugu baahanyay inaad maanta kusoo noqotid dalkaagii hooyo. Mar labaad waxaan halkan isagana kusoo dhaweynaynaa oo nala joogaba wasiir Cali. Aynu kusoo dhaweynaynaa suldaan maxamed, suldaan xasan barre, waxaan leeyahay waa suldaan daaynu ognahay wuxuu soo qabtay Allah u naxariistay aabihii, isaguna inuu kiyo kale noqon doono oo wax badan la qabtay, wax badanna laga sugayo waynu ognahay. Oo runtii ah nin taariikh fiican ka soo jeeda, suldaan cusub oo dhallinyaro ana ah, inaan insha allah waxa weeye tii aabihii lagu yaqaanay iyo tii reerka lagu yaqaanayba insha allah nin kaalintaa buuxiya. Waanaynu aadna weyn ugu ducaynaynaa, waanaynu ku rajo weynahay suldaanka. Suldaan maxamed, suldaan xasan barre warsame oo aynu garoonka eriboorka ka soo gelbinay, waxaanu ku soo dhaweynaynaa salaan furan iyo qalbi furan ayaanu ku soo dhaweynaynaa, furan iyo gacmo furan ku soo dhaweynaynaa. Suldaan maxamed, ku soo dhawow ciidaada, calankaaga, dhulkaaga, hoygaaga, ku soo dhawow. Dadweynihii aadka u tirada badnaa ee suldaanka kaga hortagay madaarka Cigaal ayaa intaa kadib u sii galbiyey hoyga uu ka degan yahay Hargeysa, waxaana suldaan maxamed suldaan xasan barre uu halkaasi uga mahadnaqay dadweynihii soo dhaweeyey. Aan mahad ballaaran oo qiimo badan oo shafran oo aad iyo aad iigu qiimo weyn aan halkan uga mahad celinayaa shacbigayga quruxda badan ee sida kalkiiyo laabta ah ee farxaddu ku dheehan tahay iigu soo dhaweeyey dalkii iigaga hor yimi. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa, hadday tahay cuqaal, hadday tahay salaadi, hadday tahay dhallinyaro, hadday tahay haween, hadday tahay siyaasiyiin, intaba waan u mahadcelinayaa. Qofaan ummadda u mahadcelinin, Ilaahay uma mahadceliyo.